wacaan daawade bisha sagaalaad ama bisha setembar ee sanad waliba waa bandhiga ama xaflada shirkada apple kaasoo lagu soo bandhigo iphone ka loogu jecel yahay uguna qaalisan qof walibana jecel yahay inuu qaato shirkada apple ayaa dhowaan shaacisay goorta ama waqtiga loo asteeyay in la qabto xaflada soo bandhigista telefonskeeda cusub ee iphone sixteen sixteen plus sixteen pro sixteen pro max saacado iyo wixi lamid a kaas oo ay ku sheegtay inay qaban doonto sagaalka bishan septembar oo ku beegan maalin isniin ah balse waxa ugu muhiimsan oo ay dadku sugayaan ayaa ah iphone sixteen waxaan fiirin doonaa waxa ka cusub iyo waxay shirkadu kusoo kordhisay kaas oo uu kaga duwan yahay iphone kii hore ee shirkadu soo saari jirtay ugu horeyn aan ka bilaawno midabyada uu ku imaan karo telefoon kan sida shaashada idinkaga muuqdo intaan kalalis ayaa suurtagal ah inuu ku yimaado waxaa kaloo suurtagal ah in kuwo ka kale ee baroga iyo bro maxka uu ku yimaado midabyo kale ee ka duwan balse caadiyan sida lagu yaqaan shirkada apple telefoonkeeda badanaa wax yar kalar ahaan ayay kusoo kordhiyaan sidoo kale shirkada apple waxay weeneyn doontaa iphoneka broga shaashadooda balse iphone sixteen iyo sixteen baa shaashadooda sidii hore ayay ahaan doonaan waxayna hore u ahaayeen six point one iyo six point x iphone sixteen broga wuxuu noqon doonaa six point three inch halka iphone progena max uu noqon doono six point nine inch dhanka camerada oo ah meesha ugu muhiimsan ayaa isna la rajeynaya in laga dhigo afartan iyo sideed mega pixel waxay shirkada shaacisay in labaatan boqolkiiba improvement ay ku sameyn doonto uuna ka duwanaan doono midkii hore ee iphone fifteen ka ah waxaa sidoo kale la socda fiicurka apple intelligencega ama ai ga nidaamkeeda cusub ee is a tn dhanka beteriga dabcan wax badan kuma aisa soo kordhin doonaan balse keliya waxay u badan tahay in boqol mili anbeer ay kusoo kordhii doonaan maalinta xafladda ayaa la shaacin doonaa xog ka badan intan iyo faahfaahin deeri ah wixii kalena halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa waadna ku maasan tahay daawashada